kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dalkaas Ethiopia, gaar ahaana colaadaha ka aloosan waqooyiga dalka Ethiopia ee u dhexeeya qoomiyadda Amhaarada iyo sidoo kale Tigreega. Qodobada wararkeenna haatan aan idin hayno ugu doorka roon waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed oo shaaciyey in ciidan carafo ay ku soo duuleen laba cadow dalka Ethiopia, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay burburiyaan hubkii ugu cuslaa oo ku sii qulqulaya dhankaas iyo waqooyiga deegaanka Amhaarada ayaa haatan saldhig looga dhigay, waxaana la filayaa guluf rogaal celisa in dowladda Ethiopia ay ku qaado dhankaas iyo Tigreega. Dagaalo adagina waxay weli ka socdaan xadka canfarta iyo Tigreega, iyadoo sidoo kale ay TPLF-tu soo bandhigtay hub culus oo ay ka furteen maleeshiyaaday ku sheegeen inay yihiin qoomiyaddaasi oramada. Jeneraal Becha Dabele oo ah mid ka mida saraakiisha ciidamada Ethiopia, isaguna waxa uu shaaciyey in la kala diray ciidankii Ethiopia mar hore isla markaasina la furfuray, waxa uuna haatan leeyahay, "Waxaanu ku guulaysanay inaan dib u yogleello ciidamo qaran oo ay Ethiopia leedahay." Intaasi waa wararkan idiin hayna kuwa ugu doorka roon, haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno dhankaasi Ethiopia, waxaa weli ku sii qulqulaya gobolka waqooyiga ee dalka Ethiopia kumanaan ciidan ka kala yimid deegaanada kala duwan ee dalkaasi Ethiopia, iyagoo ka jawaabayay habaaqii iyo codsigii ka yimid ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Waxaa ugu dambeeyey oo ciidamo gurmada u diray gobolkaasi Amhaarada, deegaanka Biinsha, deegaanka Gambeellaha aan idhaahdee oo colaadda dheeri ay kala dhexaysay Amhaarada, oo dhankooda gurmad u diray qoomiyaddaasi Amhaarada ee uu xaalku ku xun yahay haatan. Waxaa la sheegay in boqolaal ciidamada gaarka ee deegaankaasi Gambeelluhu uu leeyahay ay gaareen deegaanadaasi Amhaarada ee ay diriruhu ka socdeen muddadii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa la arkayay baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada oo sida gawaadhida dagaalka, kuwaasi oo ku sii jeeda deegaanada Amhaarada. Muuqaallo laga soo duubay ayaa muujinaya in gaadiidkaasi oo siday hub culus uu yahay mid fara badan, isla markaasina aan kala go' lahayn kuwaasi oo ku sii jeeda deegaankaasi Amhaarada. Maalmahanba waxaa jiray waqooyiga Ethiopia hub aruursi, iyadoo la sheegayay in ra-iisul wasaare Abiy Ahmed iyo dowladda dhexe Ethiopia ay isu diyaarinayaan gurufkii ugu dambeeyey, waxayna tabarhayeen ay isugu geeyeen gobolkaasi Amhaarada, kaasi oo ay doonayaan inay ka tirtiraan gobolkaasi Tigreega kooxaha TPLF-ta oo ay sheegeen in jiritaankooda ay Ethiopia liddi ku tahay. Waxaa la filayaa in si rasmi ah uu u bilowdo wejigii labaad ee dagaalka, isla markaasina lagu kala bixi lahaa iyadoo dowladda dhexe ay ka soo baxday gobolkaasi Tigreega, isla markaasina haatan ay qaadayso dagaal rogaal celisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu shaaciyey in ciidan carafo Ethiopia ay ku soo fooleeyihiin laba cadow oo isbahaystay, waa sida uu hadalka u yidhi, kuwaasi oo doonaya inay burburiyaan waxa Ethiopia loogu yeedho. Abiy Ahmed ayaa sheegaya in cadowyadaasi isbahaystay ay si dhow ula socdaan, isla markaasina ay ka tabaabushaysteen oo ay guluf kala hortegi doonaan. "Cadowgeenna oo isbahaystay ayaa inagu soo fool leh Ethiopia in ay burburiyaan oo ay dumiyaan ayaana ah qorshahooda ay qaateen. Ciidan carafo waxay ku soo beegmaysaa xilli dalahan laba dhinac imtixaano adag inaga haystaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. "Ilaa iyo haatan wax kasta waan u horray si aan ula halganno kooxaha dhabarka naga tooganaya," ayuu intaasi ku daray ra-iisul wasaare Abiy Ahmed. "Waxaan ku guulaysanay buuxinta biyo xidheenka wejigii labaad iyo sidoo kale wejigii ka horreeyeyba," waxaana sidaasi yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Hadalkani dambe ayaa laga dheehan karaa cadowgeenna labaad ee uu sheegayo ra-iisul wasaare Abiy Ahmed inuu ula jeedo dalkaasi Masar. Waxa uu sheegay in ay ka guulaysteen mid ka mid ah cadowga, wuxuuna sheegay inay buuxiyeen biyo xidheenkii wabiga Nile-ka wejigiisii koowaad iyo sidoo kaleba wejigii labaad oo haatan la gebagabeeyey, halka cadowga kale falanqeeyayaashu
ay ku sheegeen kooxaha Tigreega ee ay ka mid tahay kooxdaasi TPLF ta kuwaasi oo dawladda dhexe ee dalka Ethiopia dagaalo adag kula jira. Haddii aynu eegno dagaaladaasi aynu soo hadal qaadnayna gudaha deegaanka Caanfarta ayaa haatan la isku baxsanaya. Dagaalo adag ayaa weli ka socda xadka Caanfarta iyo Tigreega, TPLF-na waxa ay soo bandhigtay baabuur badan oo ay qabsadeen. Dagaaladani ayaa u dhexeeya xoogaga Tigreega ee TPLF-ta iyo xulufada dowladda dhexe. Dagaaladani ayaana bilowday Sabtidii waxayna socdaan ilaa iyo maanta oo Talaada. Khasaare baaxad leh ayaana la sheegay inay ka dhasheen diriirahan ugu dambeeyey ee ka socday deegaanadaasi. Dagaaladani oo uu ka waramay Getacho Reda, afhayeenka TPLF-ta ayaa sheegay in hawlgal fudud ay ku qaadeen gudaha deegaanka Caanfarta, isagoo sheegay in dagaalka ay ku qaadeen ciidamo is-aruursanayay oo oromo iyo military isugu jira, isagoo sheegay inay ka guul gaadheen waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeen u hadlay maamulka Caanfarta ayaa isaguna dhankiisa sheegay in TPLF gudaha deegaankooda weerar ku soo qaaday ilaa iyo haatanna dagaalku socdo. Jabhada ka dagaalanta dalkaasi Ethiopia ee Tigreega ayaa hawlgalkan ka dhanka ciidamada dowladda ay taabacsan ka fulisay gobolkaasi ay jaar ka yihiin ee deegaankaasi Caanfarta, sida uu sheegay afhayeenkaasi TPLF Getacho Reda. Afhayeenka ayaa sheegaya inay fureen weji cusub oo ku saabsan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Ethiopia, isla markaasina ay ballaadhiyeen colaadda gobolkooda ka taagnayd muddadii ugu dambeysay. Afhayeenka TPLF-ta Getacho Reda oo la hadlayay wakaaladda wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo AFP ayaa sheegay inay qaadeen tallaabo aad u xadidan oo lagu bartilmaameedsanayay ciidamo gaara iyo sidoo kale dagaalyahanno maleeshiyaada oo ka soo jeeda qoomiyaddaasi gobolkaasi Oromada oo ah kan ugu dadka badan gudahanba dalkaasi Ethiopia, kuwaasi oo isku aruursanayay sida uu sheegay xadka ay la wadaagaan ismaamulada Tigreega iyo sidoo kale Caanfarta. General Becha Dabele oo ah mid ka mid a saraakiisha ciidamada Ethiopia kuwa ugu sarreeya, isaguna waxa uu shaaciyey in la kala diray ciidankii Ethiopia waa hore, isla markaasina la kala furay. Waxa uuna sheegay in hadda ay ku guuleysteen inay dib u yagleelaan ciidankii qaranka Ethiopia. General Becha Dabele oo ka hadlayay munaasabad Addis Ababa ka qabsoontay oo ay soo diyaariyeen TV lagu magacaabo RTC TV ayaa waxa uu sheegay in xilliyadii boqortooyada ee dargiga iyo xayla salaase ciidamada dalku ay u adeegi jireen si nafuurnimo, isla markaasina wax kasta oo loo baahdo ay u huri jireen dalkooda. Laakiin tan iyo intii TPLF ay maamulaysay dalka Ethiopia la burburiyey maqaamkii ciidamada Ethiopia niyad ahaan iyo moraal ahaanba, General Becha waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyey sannadii 1983 la kala diray ciidankii shacabka iyo dalkaba ilaalinayay qarniyo badan, isla markaasina guulo wax ku ool ah u soo hooyay qaranka Ethiopia waa sida uu sheegay. Generaalku waxa uu carabka ku adkeeyey in la aasaasay ciidan uu ugu yeedhay ciidanka difaaca xisbiga EPRDF. Shaqada ciidanka Ethiopiana ay ahayd uun difaacidda xisbiyadaasi. General Becha waxa uu sheegay in hadda la yegleelay ciidamo difaac iyo deyr adagba u ah shacabka Ethiopia oo ka madax bannaan, buu yidhi xisbiyada siyaasadda. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo dalka Ethiopia uu la daalaa dhacayo colaado sokeeya, isla markaasina kumanaan ciidanka qaranka Ethiopia ay maxaabiis ahaan u haystaan kooxaha TPLF-ta ee Tigreega ka dagaalamaya. Guud ahaanba intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa wararkeenni. Ku mahadsanidiin daawadayaal la socodkiina.